guddida horumarinta hoodaale ayaa isugu yimid kulan lagu shaacinayo in ay guddidaasi doorteen hoggaan cusub kadib markii uu guddoomiyihii hore xaaji maxamuud qaalib u soo gudbiyey is-casilaad taasi oo ay sababtay arrimo caafimaad kulankan oo ka dhacay xarunta guddida horumarinta hoodaale waxaa halkaasi ka hadlay xoghayihii hore ee guddidaasi master cabdirasaaq iyo guddoomiyihii hore ee guddida hoodaale xaaji maxamuud qaalib markaa sidii oo cadaalada oo xaqa loo hel lahaa inaynagu hawlgalo anagoo anaguna idin garab taagan sidaa noo soo garab taagnayd muddadaa dheer annagoo idinku niyadsan oo idinka raalliya oo idinku ducaynayna inaad culayskii naga nasiiseen mahadnaq ayaa guddida hoodaale ee iga aqbashay markii aan ka codsaday inaan iscasilo caafimaad arrimo caafimaad awgeed iga aqbalay iscasilaadii guddoomiyenimada guddida hoodaale aada iyo aada baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aniguna odayn mustambeed idiin noqda insha allahu ayaa noqon doonaa waa idinla joogaa idinka maan tegin intii kulankaasi socday waxaa iyaguna guddida cusub halkaasi dardaaran ugu soo jeediyey mawliid cilmi yuunis iyo cali meygaag waxaana hadalladoodii ka mid ahaa guddiga cusub ee la doortayna aan ku soo dhaweeyo aan idhaaho xilkii ilaahay idinku asturo howlahay raggaasi hayeen hore ay waqtiga dheer soo hayeen inaad dardar ku sii kordhisaan cusub mooyaane yaan dib laydiin soo eegin ilaahayna hawshaha idinku garab galo anigu intaas unbaa iga furan guddoomiyahana aan u duceeyo bidmillaahi kariim ilaahay caafimaad inuu siiyo nidaamka iyo sistamka dawliga ah ee socdana taageeradiisa iyo nidaamkiisa ilaalintiisa aanu xoojino waxaasuunaanu isyar nidhi un malaha waad yar gaabiseen unbaanu dardargelinaynaanu hawsheedii bilownay sidaa odayaashu ku dhammeeyeen baan anagu ku taageersanahay arrinka iyaguna waa nooca waa isbeddelka ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida horumarinta hoodaale maxamed yuusuf cumar waxaan halkan mahad weyn uga soo celinaynaa guddoomiyaha iyagii hore xaaji maxamuud qaalib cali oo muddo lix sannadooda guddida soo hogaaminayay isla markaana howlo fara badan oo muhiim ahaa guddida la soo qabtay waxaan leenahay xaaji arrimaha caafimaad ilaahay caafimaad degdeg ha ku siiyo sababaha duruufta uu isku casilay waxaan leenahay xaajiga ilaahay ha u fududeeyo caafimaad degdegana ilaahay ha siiyo bulshada taageerayaasha u ah guddida horumarinta hoodaale waxaan iyagana halkan uga dirayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan guddida horumarinta hoodaale waxa ay guddoomiye u doorteen maxamuud yuusuf cumar halka ay guddoomiye ku-xigeenna u doorteen sheekh daahir cismaan cali iyago oo xoghayaha guddidaasina u doortay farxaan xaaji maxamed mustafa dheereeye telefishinka qaranka hargeysa